Assalaamu calaykum. Kulanti xiisa leh saaxiibada sharafta lahow. Ku soo dhawaada barashada CapCut. Fadlan waxaan kaa codsanayaa hal sheera inaad ku shargarayso gruubada saaxiibada. Haddii aad taa samayso, waxaad tahay saaxiib aad u qiimo badan. Maanta waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano zoom in iyo zoom out. Zoom in iyo zoom out haddii aad aqoonin muuqaalada aad daawanayso, marmar waa la soo dhaweeyaa, marna waa la fogeeyaa. Tusaale, muuqaal ayaa sharaxaysaa, waxaad doonaysaa muuqaal kamel kamid inaad soo dhaweyso, haddana aad dib u celiso, maxaa samaynaysaa? Waxaa loo yaqaano zoom in soo dhawey, zoom out sii fogeey. Marka inta badan waa taqaana zoomka waa soo dhaweyntii weyn. Marka muuqaalkan ayaan ku baran doonaa. Muuqaalkan hadda waxaan doonayaa markuu marayo, tusaale ahaan oo kale, ninkaa gacantiisa oo kale, halkaa markuba inaan soo dhaweeyo. Ugu horreyntii muuqaalka ayaad dooranaysaa. Marka uu kuu doormo, meesha kore ayaa soo fiirinaysaa, waxaa kaga muuqata calama saddex xagal ah oo dhinaca bidixa ku wata plus. Micnaha waxa weeye ku dar oo keyframe ayaa ku daraysaa halkan. Markaan click aan siiyo, hadda wuxuu isu beddelay minus. Micnaheeduna waxa laga ogol leeyahay inaan ka qaado. Halkaas ayaan waxaan saarayaa calaamadan. Waan soo dhaqaaqayaa, waxaan rabaa halkan markuu marayo. Ama soo dhaqaaji dabcan halkaa marku maray waxaan doonayaa in la soo dhaweeyo ilaa halkaasoo kale. Marka waan dooranayaa, haddana plus baan taabanayaa, waan soo dhaweynayaa. Waa ujeeda, waa la soo dhaweeyaa. Haddana waxaan doonayaa koobtaa marku maray inaan haddana cesho. Ku dhufanayaa meeshii aadna ku celinayaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa zoom in iyo zoom out. Halkaa ayaa ku dhufanayaa, inta ayaa ku haynayaa, waan dooranayaa, waan soo dhaweynayaa halkaa marku maranayo, oo inta aan sharaxo halkaa marku marayo ayaan sii sare ku celinayaa, waan dooranayaa. Marka aan doorto calaamadaas ku dhufanayaa, waan celinayaa anoo labada suul dhinacyada kaga haya, bas muuqaalka meeshii waa jooga. Marka muuqaalkaas daawano zoom in zoom out, haddana halka markuu marayo soo dhawaanayaa, haddana wuu sii fogaanayaa. Qaabkaas ayaa waxa loo sameeyaa zoom in, zoom in iyo zoom out. Muuqaalka waa dooranaysaa, balasa ku dhufanaysaa. Haddaad u baahan tahay halkaas marku marayo ee soo dhaweynaysaa, kaas halkaa marku marayaan dib u celi, oo kaas aan ku daaro. Marka saaxiibada qiimaha badan waa qaab aad u fudud, waa ku daraysaa, kabacdina xoogaaba horey u soconaysaa, mid kale ayaa abuuranaysaa, waa soo jiidaysaa mid ka mid kale abuurato. Tusaale ahaan oo kale, ninkaas kale halkaa marku marayo, muuqaalku waa inuu ku doornaadaa, waa ku daraysaa, waxyar horey u dhaqaaqaysaa, ilaa halkaasoo kale waa ku soo daraysaa. Waa lagu soo dhaweeyey, halkaa marku mariyaa xarumaa dib inaan cisho. Waan dooranayaa, balaas baan ku darayaa, fartaas u kaxaynayaa. Marka waa la ii soo dhaweynayaa zoom in. Marka haddii aad doontana dee waad dheerayn kartaa dabcan oo xoog sitarsan kartaa. Marka qaabka ayaa loo sameeyaa zoom in iyo zoom out.